maxaa laga filan karaa shirka magaalada baydhabo uga socda madaxweyneyaasha galmudug iyo koonfur galbeed qoorqoor iyo lafta gareen sidoo kale ujeedka qoorqoor uu halkaasi u tegay maxay tahay dhammaan macluumaadkaasi iyo wararkii ugu dambeeyey wada hadallo u socda qoorqoor iyo lafta gareen ayaan warbixintan ku eegeynaa sida aada la wada socotiin shalay magaalada baydhabo oo caasimad ku meel gaar u ah koonfur galbeed waxaa gaaray madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaariyo koorqoor warar kala duwan ayaa kasoo baxaya socdaalka uu madaxweynaha galmudug ku tegey magaalada baydhabo xoga aan helayno ayaa tilmaamaya in madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariy qorqor uu erge ka yahay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay xiriirka villa soomaaliya iyo sidoo kale koonfur galbeed uusan wanaagsanayn lafta gareen ayaa la soo warinayaa in uu ku jiro diyaar garow doorasho <muchos> waxaana laga sugayey in uu ku dhawaaqo guddi doorasho oo ka shaqeeya doorashada madaxtinimada <muchos> ee maamulkaasi <muchos> qorashaha lafta gareen uu wato ayaa waxaan ku qanacsanayn madaxtooyada soomaaliya taasi oo keentay in ay halkaasi u dirto madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariyo qoor qoor si uu ergo uga noqdo madaxtooyada soomaaliya islamarkaana lafta gareen loogu qanciyo in uu dib u dhigo doorashada isla markaana uu aqbalo in la isku soo dhoweeyo maamulkiisa iyo sidoo kale villa soomaaliya waxaa jira maamul goboleedyo kale oo doonaya in ay waqhtigan qabsadaan doorasho oo ay ku dhawaaqaan guddi doorasho oo ka shaqeeya doorashada madaxtinimada maamulkooda laakiin dhammaantooda waxaa hortaagan madaxtooyada soomaaliya oo doonaysa inay ka hor istaagto ama inay dib u dhigaan horay golaha wadatashaga qaranka shirar kala duwan oo ay u yeesheen waxa ay go-aan ku gaarheen in waqti isku mid ah la qabto dhammaan doorashooyinka dalka sida tan federaalka iyo tan maamul goboleedyada taasi oo hadda muuqata in maamul goboleedyada qaarkood ay ka hor yimaadeen ama ay ka baxeenba balantii ay la galeen madaxtooyada soomaaliya lama oga wada hadalkaasi wax ka soo bixi kara laakiin raja ayaa laga qabaa in lafta gareen lagu qanciyo inuu dib u dhigo doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi dhinac kale lama ogaan karo daacadnimada qoorqoor maadaama madaxtooyada soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay la tilmaamayey in ay galmudug u diyaarinayso saaxiibo iyada ay wadato o o aan qoorqoor ahayn dhinac kale lama oga halka uu ku dambeeyo shirka golaha wadatashiga qaranka oo la tilmaamayey in waqhtigan lagu qaban doono magaalada kismaayo iyadoo hadda aan la ogeyn waqtiga rasmiga ah ee la qabanayo shirkaasi iyo in uu gebi ahaantiisiba baaqday laakiin madaxweynaha jubbaland ayaa la tilmaamay inuu diiday in deegaankiisa lagu qabto shirka golaha haddaba dhammaan macluumaadka kusoo kordha arrintan halkan ayaad kala socon doontaan